madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku go'aamiyay in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay bixiso lacagta deebaajiga ah ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco waxana u dhigneyd wareegtada madaxweynaha Soomaaliland uu soo saaray sidan ku socota wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda og gudoomiyaha xisbiga cid og gudoomiyaha xisbiga wadani og xisbiga kulmiye og xisaabiyaha guud ee qaranka og hanti dhowraha guud ee qaranka og gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ujeedo deebaajiga musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco waxaa lagu yiri wareegtadan mudane wasiir sida aad la socoto xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 192020 qodobkiisa 86aad iyo qodobkiisa 88aad waxay ku waajibinaysaa musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay bixiyaan lacag deebaaji ah kuna shubaan xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba si ay xukuumadda Soomaaliland u dhiirigeliso ka qaybgalka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee haweenka iyo dadka la haybsooco waxa ay go'aamisay in xukuumadda Soomaaliland bixiso lacagta deebaajiga ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco sida darteed waxaan ku wargelinayaa ay madaxweynaha Soomaaliland ku yiri wareegtadan xisbiyada qaranku inay wasaaradda horumarinta maaliyadda u gudbiyaan faahfaahinta musharaxiinta kor ku xusan ee buuxiyey shuruudihii looga baahnaa wasaaradda horumarinta maaliyaddana waxaa furayaa yuul madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inay bixiso lacagta sharciga ku waajibiyay musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudaha buuxiyey ee ay u soo gudbiyaan gudoomiyaasha xisbiyada qaranku wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi.